waxaynu ku jirnaa habeenno khayr leh bishii barakaysnida Ramadaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in fariinteennu ay gaadho muxsiniinta, muslimiinta, iyo ummadaha adduunka, iyo maadaamaan af Soomaali ku hadlayna, dee gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee fahmaya fariinta aynu imika dirayno, inay dadka gaadho oo dadkaasina markaa ay qayb ka soo noqdaan, inay tabarucaadkan ka qayb qaataan oo ay soo caawiyaan walaalahooda dhibaatadu ay kasoo gaadhay musiibadii ka dhacday suuqa Waaheen. Waxaynu ahayn dhaqankeennu ahaa ummad marka ay mid iyaga ka midi markuu caydhoobo ama wixii uu haysta ay ka baxaan ummad isu damqata, istaageerta, wax istarta ayaynu ahayn. Nolosheennii miyiga ee dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalida, markuu qofka miyiga jooga caydhoobo, kuwa u haysta ayaa xoolaha u goyn jiray, dabeetana qofkaa dib baa loo xoolayn jiray si markaa bulshada ay u noqoto mid kastoo iyaga ka midi inuu markaasi ku noolaado nolol wanaagsan. Dhaqankeenna wanaagsanaa baan rajaynayaa caawa in qof kasta oo barnaamijkan dhegeysanaya inuu xasuusto, sidoo kalena Ilaahay wuxuu inaga dhigay inagu ciseeyay inaan ummad muslimiina nahay oo aynu faran nahay inaynu wax istarno, iscaawino. Waxaan isleeyahay masiibadii halkaa ka dhacday, ninkii u soo joogay ee habeenkaa taagnaa iyo kii fariintu ay gaadhayba, inuu wax badan maaragtay madaxiisa ay arrintaasi ku soo noqnoqotay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in qof kasta oo muxsina oo caawa barnaamijka dhegeysanaya inuu maalka Ilaahay siiyey in wax ka mida uu soo baxsado, oo markaa waxaasi aakhiradiisa dambana ajar ay u ahaato, ifka intuu joogana uu dareemo in walaalkii maalintu u baahday inuu wax taray. Waxaan ka mid ahaa dadka aaminsan inaynu nahay ummad wax istari karta oo kasoo kaban karta markay dhibaato intan leego kale ay dhacdo. Waxaanan ahaa dadka kasoo horjeeda in qoloyinkan kale ee dee wax loo qorqoro in la baryo. Waxaan markaa rajaynayaa caawa inay noo suuro gasho insha allah inaynu isku filaano, inagu wax istarno, diinteenna iyo dhaqankeennuba sidayna farayaana aynu yeelno, qof kastaabana maalka wixii uu ka awoodo inuu markaa soo baxsado. Waxaynu ku jirnaa habeenno khayr leh oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii wanaag sameeya, ixsaan sameeya, qof wax tara, ajir weyn markaa uu ka heli doono. Markaa waxaan rajaynayaa habeennada khayr kale iyo masiibadan dadkeenni ku dhacday labadaaba. Waxaa kaloon dadka isleeyahay caawa codkiina uu gaadhayaan xasuusinaya walaalihiinnii halkaa ku caydhoobay, ee ganacsigooda ku baabaayay, ee ku dhaqaalo seegay, niyad wanaagii ay la yimaadeen iyo samirkii la yimaadeen iyo raallidii ay ku ahaayeen inay yidhaahdeen markii horena Ilaahay baa na siiyey, imika Ilaahay baa naga qaatay, in dadka iyadana ay u noqoto fariin kale oo markaa qof kastaaba uu ogaado in maalka alla bixiya qaadana. Markaa innaga inteenna dee maaragtay ay wax haysta ay wuxuunu hadheen maanta ama dabkaasi aanu soo gaadhina, inuu waajib saaran yahay in markaa walaalahoodii dhibtu gaadhay ay wax soo taraan. Waxaynu nahay dad isjecel, waxaynu nahay dad dhibtu markay dhacday iskaashada, waxaynu ahaan jirnay qaar sidaa u soo noolaa muddo fara badan. Waxaan isleeyahay dhaqanka wanaagsanaa aynu lahayn iyo waajibka diiniga ah ee ah in qof walba qofka kale wax taro marka laysu baahdo, inaynu caawa gudan doono, in qof waliba markaa jeebada gacanta gelin doono, in qof waliba markaa akoonada la siiyo wax kusoo shubi doono. waxaanan idiin sheegaynaa waxaa qof kastooba aada soo baxsato laba midun bay noqonaysaa, in dadkii dhibaatadu gaadhay dib loogu xooleeyo oo iyaga la siiyo, iyo in suuqii inaga dumay aynu dib ugu dhisano. Markaa sidaasay iyaduna markaa maaragtay labadaa dariiqo ee habboon ee wanaagsan ay ugu baxaysaa. Dhinac walba dadaal baa ka socda, gudaha dadaal baa ka socda, dadka dibadda jooga caawa aynu la hadlaynana waxaan isleeyahay waxay kasoo jawaabi doonaan baaqan. waxaanay maaragtay usoo maaragtay hiil iyo maaragtay gacan qabasho usoo fidin doonaan walaalahooda waxa weyn ka filaya. Intaasaan aniguna ku dari lahaa.